taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odwa Yusuf Raagu weeliyo wasiir ku xigeenka wasaaradda Gaashaaniga Cabdi Fitaax Qaasim ayaa maanta gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe halkaas oo dhawaan laga saaray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab wafdiga taliyaha ciidankii wasiir ku xigeenka Gaashaaniga ayaa waxaa la socday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ujeedka safarkooda ayaa lagu sheegay inay tahay gurgelida deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhawaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada ka tirsan Gorgor iyo Danab ayaa ku sugan deegaanka kuwaas oo todobaadkan bilowgiisa kala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab taliyaha ciidankii wasiir ku xigeenka ayaana ciidamada ku bogaadiyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab ayaa deegaanka Masaajid Cali Guduud laga saaray sabtidiina dhaaftay halkaas oo uu ahaa saldhig muhiim ah tagida wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalkii wasiir ku xigeenka ayaa ku soo aadaysa xilli saaka aroortii hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan fadhiisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen bannaanka deegaanka Masaajid Cali Guduud saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaana sheegay inay fashiliyeen gaari waxyaabaha qarxay ka soo buuxiyeen Al-Shabaab kuwaas oo doonayeen inay ku weeraraan saldhigga Al-Shabaab ayaa wajahaya dagaal kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyadoo deegaano fara badan laga saaray u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.